lifeguard, well, normal should be, you know, so, marka madama doorashadi iyo dagaal iyo shaqo iyo aan ku jirnay darteedaan wasaabi waxa la iskaga dalgareeyay madama dad badan oo ka mid ah musharaxiinta ay qaarkood isku dayayeen in oo campaign aan la sameeyo arigana ma ahayn shaqsi campaign iyo dad qof oo dad u nacamleeyo kaliya dadkeena saa ku badbaadsan lahayn dalkaasna ku badbaadsan lahayn aan ku dagaalamayna marka maadaama mudane guushii aan gaarnay dagaalkan iyo halgankaana waqti badan nagu qaatay hal sane iyo bar xaadgudub waqti kororsina una soo maray marka haddeer waxaa ku jirtaa xilligii dabaaldega ee damaashaadka iyo farxaddaadii bishan ilaa caleemasaarka laga gaarayo annaga wax dood ah aan qabno ma jiro dacwad aan qabno ma jiro qofka iska qaylinayo rabo inay maagaan madaxdeenna iyo ama ay ka hadlaan arrimaha mahad salaad iyo keliya mahad salaad waaba nin isaga iyo shariif iyo fiqi iyo odawa iyo jaamacad suudaan dad yacdiraan shukuur iyo dad wax soo barto jaamacad suudaan kasoo baxay oo aqoon lehe dadkaan aqoonta lahayn oo saraakiin iyo jenraalo laga wada dhigay oo nisa saraakiisha nisa laga wada dhigay wariye fahad yaasiin oo taliyihii nisa laga dhigay la taliyihii madaxweynaha laga dhigay intaas baadii dood aynan ka qabin maxay dood uga keeneen ninkan mahasalaada mase isir nacaab iyo qabiil nacaab owgeed ayaa ninkan loo bursanayaa marka annaga hadda walaalkeeyo dabaaldegii damaashaada ku jira caleemasaarka inoo soo socdo uma baahnid inaa dad la doodid c b b aan kaa dhexgalo horta liyo waxaan kaaga mahadcelinayaa lii xaaji halganka dheer oo soo gashay oo aan cidna kuu dirin oo adiga maskaxdaada iyo qalbigaaga kasoo maaxday oo aad micnaha aad qofna ugu aabayeelin oo aad danta iyo masiirka dadkaaga uga hadlaysay muddada dheer waa kaaga mahadcelinayaa halgankaaga dheer eed isku aragtiyaan ahayn welimaana kala leexan tii horena isku aragtiyaan iska ahayn tanna isku aragtiyaan ka ahayn waad ku mahadsan tahay halgankaaga dheer oo qofna kuu dirsan adoo shaqadaada ku jira weliba aad isku daydid inaad dadka aad usoo gudbisid wararka nio aadan kula socdaa liyo waa guulaysanay waxa weeye caqli badanaan yeelana hadeertaan markii hore haddaan kala leexan jirna hawiyo kala leexan jiray hadda caqli badanaan yeelanay waagaa noo baryey waxaan ogaanay godka ina lagu shubaayey inala baaba'sadaan ogaanay waa ilbaxnay ninkii naga leexdana waa caloosho shaqaysta caloosho shaqaystana awalba weligiisaa lagu shaqaysanayo wuu la joogay dowladii hore wuu la joogay waxbana nooma dhibi karin waxbana nooma geysan karin inta damiir kale oo dhiig gale oo adigoo kale iyo ragga kale oo halganka ku jira iyo kuwa waddankii joogana waan u hambalyeynayaa ninkii naga leexda oo xasan sheekh maxamuud aabbaheen ka leexda hadduu xataa qoorta naga wada jaro waa caloosho shaqaystan anagu qabaa waana wacalaan qabaa waana garab istaagaynaa niyo ninkaas in la jecel yahana waxaan ku ogaaday xafladda hameendooda alanda kasoo duubaysay fanaaniintu waxay dhaheen wax lacaga ma rabno mutadawacnimaa u heesaynaahay dhaheen xaawakiinio waa ku dhegaysanaya lifekaagaa fiirsanaya habeenkii marka liyow aad aad u guulaysanay adigana waa guulaysatay halgan iga horreeyaa weliba ku jirta adiga oo muddo dheera aniga cid kale lagama wareysanaya caawo aniga waxaa markhaati iigu filan mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ahaa dadkii aadka iigu xirnaa la socday waxa aan ka hadlaayo waxaana ahaa shaqsiga lacag walba loo ofargareeyey aana qaadanaynin lacagna ku shaqaynaynin xasanna wuxuu ka mid ahaa dadkii la socday qiimo walba iyo lacag walba fahad iyo khayre isoo hor dhigeen iyo farmaajaba marka lacag maxaynu ku shaqaynaa dadkeenni yaaba bah dilan oo dhibaataysan oo qarax iyo dhimasho iyo ku jire ma waxaa duliyaashii hormuudka u ahaa dhibaatada dadkayga ku socday miyaanka la mid noqdaa oo ku taageeraa dhibaatadii dadkayga ku socday no marka aniga nin walba oo kasoo horjeeday horta dowladnimada nin walba oo maran habaabinta ku jiray nin walba oo danaha qaaska watay intaasba ani dagaalaan kula jiray marka dagaalkaana dagaal oo aniga keligeed hore keligeed iskama socone ragga aniga role modelka ii ahaa hogaanka ii ahaa sida jamaal nuur cabdulaahi balwaan arrimaha dhaqanka iyo 4.5-kan ka wada hadlaynay arrimahaasaan dadka ku wacdelinaynay waxaan tus
كدرسيني أنجا إن أنا هين دت قبيل أو كلي علينا هاي بلهدان وحس كدرسنا عزلق يفصلنا أو فر بنتفقع كده قنو أو من اللي هي مية فرماج نعيبة وكابتن وقبيلة كنا عبتهي هذا فرماجو مركي حلك لقى هذه محاكيني إن حسن الشيخ محمود أن لصو حنبليين نين والبقو هويا هداد عوانكي سكولة بتيد ما أنتي فرماجو لدور تصور ردي صوصارتين مدن مدحويني حنبليو إلهي حلك آقابتها كل قرب كلا ولو دعيني مركا ما أنا جم مدد كيا وقوة عجليني نخبيل كي رير هبل أنكو دلوا مسوي علينا هاي ورا أنا جوولي يوم واسح سنين عدين كي واحد كخطيني هنا استونسيا أنا خبيل ما نعمل ورا استونسيا مدي دين ها 4.5 نينك كرسي جالس نقوم بتلو حقنا عدو نص دين شاطر على كشرينا خبيل كورا بها هذا صح أنت أساس كل هالسنة ما هنا شخص جالس جعل هاي كنا نعبها مشان مولي وحكوش waxaan ku sheegay li haajiyo xasan sheekh maxamuud ayadoo asoo lacag dhiibin oo waxba dhiibin adduunka dhamaa waa gilgilmay heesa wada xasan liiraada la soo qaaday waxaan arkayaa xaflad maraykanka ka dhacday oo meel kale istaaga la waayay banaanka lagu qabtay oo hool deeqa la waayay dadkii umada Soomaalida dhan isugu timid London adaa soo duubay South Africa in heesa walba laga shidaayo Somaliland Puntland Galmudug Koonfur Galbeed oo lagu ciyaaray أو حسن شيخ أو بس مدحونا كريه أو هيس والبلاش ذي أو قبيل البوا هيس تسوع يارا يوآها مركنيو أذو واحد نقانا أول حبيب مليار نقانا مس حبيب ملايين حبيب بليون وياه كانوا ما فهمت وور دافع مرك واقول لي سني ألقن كاجر وامر علي أدي أدنى أمها تنتهي كل كلا صق راعيا وأنا كم هتنتهي أركت هذا فك أو عن مدة غير كتبتي السلام عليكم een qiyaaray waalidiin dib dhigaya talyaasha la magacaabay waxaas een dadka lagu tuhmayo inay laayeen ama dileen ama ay gacanta dhiga ku leeyihiin ee magaalada Muqdisho dhibka ka geystay anigu hebel dhihi maayo way tira badan yihiin ma la caafin kara Xasan Sheekh Madaba uu yiri een dawladdu een qofna ka arsan mayso een arrinkaas aan rabaa caawo inaan idin bayaansho oo idin dhaxgalo حسن شيخ محمود وشخصي ومدحونا الصوماليات وحو عفين كرا شخص جيسا بيرسونال كيسا دنبقي لغا قلي ومري رايو أساق اللي يري نفتي سهلا كيانو أساق إنا عبد شكور همين كلا سود دلال يري وعفين كرا وشخصي أهان تيسا بيرسونال كيسو عفين كرا وحو عفين كرا دنبقي اللي وقايست هوتيل ما إدو وحو عفين كرا dambigii lagu geystay shakhsi ahaantiisa diyaaradii baladweynaha u socotay Sheikh Sharif iyo la saarnaaya ninka la yiraahdo iyo in cusub leh laakiin labadii madaxweyne oo mashruuca la socotay madaxweynaha hore ma cafin kara dambigii laga galay ka cafin kara Xasan Sheikh Maxamuud ma taaban karo umada Soomaaliyeed dib loo geystay waxa maaragtay u yaalan hay'adaha maaragtay ku shaqada leh oo maaragtay dambiyadaas ku shaqada leh u yaalan in oo baaritaankeeda iska leh dadka la tuhmayo waxa laga yaabaa xataa inaan waxba ay sameyn oo la iska tuhmayo in la soo cadeeyo umada Soomaaliyeed ka calool fiyo baatar oo fiicanta aad u fiicantahay waxa weeye waa la kala cararay magaalada Muqdisho lama joogo xaqiiq been idin sheegmay caawin runaan idin sheegaya ragii laba suugada u shaqeyn jiray iyo ragii dufan u shaqeyn jiray iyo ragii militaryga badana u shaqeyn jiray qoriyay inta tiiriyeen oo dhan caadi oo shacab gashteen ee baabuurta beelada raacday nool ba meesho ka yimid oo aaday ninkii dhoofku yimid geelidu dhibaysaa heesa ay jirtay waxa weeye gafyada ka gasho walaalow ka joogso kuma dhinaanay shalay dadka u gafay walaalow yaa lagu adeegsan askari qaranata kitaaba lagu mariyay dad gooniyo ku duul lagu ma dhihin madax gooniyo ku duul lagu ma dhihin dadka waxa weeye umada Soomaaliyeed way siman tahay magaalada Muqdisho waa magaalada madax la wada joogo meeqaamkeeda gaarka ah ay leedahay waxay leedahay ii sheegeen meeqam gooni ay leedahay faylkeeda maxaa Cabdullaahi Farmaajo hoosta ku haysto saxiixin meeqamkii aqalkii oo baarlamaanka ka soo gudbay Xasan Sheekh Maxamuud ka wareejiyay waxaana ka sugeynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo gudbiyo meeqamka Muqdisho
soo saxiixo oo baarlamaanka cusub oo 19 soo dhaxdhigo ma u baahna baarlamaanka cusub asan kariye inuu soo gudbiyo oo baarlamaanka oo dawladda dambe la soo dooranayo oo ku soo daro meeqaamka muqdisho ka rabna ma yeelayno in hebel aad diiday iyo isha galmudugaad diiday iyo buldaana diiday iyo inay tubalaara diiday kofur qalbeed aad diiday oo ka socon waxas ma yeelayno anaku nooma cutunto waxaan rabnaa meeqaamka gobolka banaadir inuu banaanka yimaado oo dadka xanshuurta laga qaado een boosaaso lama wadala dakadeed oo berbera dakadeed lama wadala oo chub kismaayo dakadeed lama wadala oo hobyo dakadeed lama wadala wixii raba ka soo degeen oo dakadaha Soomaaliyeed oo shaqeynaya lama waday maxamed muqdisho shirkada ka dhigay maxaa ka dhigay dad 3 milyan ku nool maxaa muqdisho kaliya xushuurta looga qaada oo inta kale looga qaaday maxay tahay ibn maxamedas maxay tahay waayay aragna maxamedas dadka muqdisho muxoolaa ma xisaab tabaan miya meesha jaamacadaha ugu badan oo dadku wax ku bartaan oo akadeemiga kulliga wada wada jaamacada ma aha miya dadku dad aqoon lama joogaan miya way joogaan hadaba waa ku sheegay dad madaxa looga fadhiya jooga dad cashuurta laba goor laga qaada jooga inta wali bisha lagu soo laabto group kale ku soo laabtay yiraahdaan cashuurta soo dhimaada dhiibini haday murmaan aa kaafka laga galiya jooga oo dhowr goor cashuurta laga daldashaa jooga waxa way marka dadkaas dhiban waxay u baahayeen meeqaam ninka madaxweynaha uu ahna waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud oo waad aragtay shacabka Soomaaliyeed ay ku jecel yihiin adduunka xafladaha lagaaga dhigay waa aragtay meel kasta in lagaaga dabaaldegay waa aragtay lacag aad soo dirsan iyo hanti aad soo dirsan waxaa lagu dhigayaa boqolaal kun xafladaada heesaa lagu sameynayaa adigaada qarashkooda dhiiban Xasan oo aan ku haynaa Xasan Xasan waxaan ka rabnaa intaas ku amaanayna inaan meeqaamka Muqdisho koobaad ina banaanka keenay secondly waxaan ka rabnaa inaan dadkii dulmanaa oo dadkooda la laayay oo dadkooda la laayay aad hor istaagin oo u deysid hay'adaha ku shaqada leh oo garsoorka aad u deysid oo cadaaladda aad ugu wareegtid oo military nimanka military oo isha hay'adaha garsoorka ah oo military ugu wareegtid kuwa maaragta maxkamadaha ay ugu wareegtid oo la soo cadeeyo qolad dadkii ku maqayeen dadkaas aan ka sugeynaa Xasan xabiibo malaayiin oo intaas aan ka sugeynaa waxa weey marka بلايين وي حباب حبيب بلايين وي ملايين ما هن ملايين هل مليون كيا هيست بلايين وي حسن الشيخ محمد ومدي الصومال مريكان رحمي يوروبا رحمتي افريكان رحمتي استراليا رحمتي قف ودر صدر مال قف انت وعي ايسود ايسود البلدغ يرير مال الا جعلا تاسا شيغيس سكن لو وحو هيستا سكور حسن الشيخ محمود مدحوينه لبد غور سو لابتي وي ومدحوينه لبد غور سو لابتي ومدحوينه دد امده الصومالي لبد غور اي سو عليين waxaan idin hayaa caaway in maarad taliyaal cusub lagu dhawaaqay oo la doortay taliyaashaas cusub oo la doortay caawa een oo magaalada Muqdisho nabad sugidii loo doortay een waxaa soo doortay ninkii mahad salaad ahaa een aa soo dhisay nabad sugidii waxaan kaloo idin hayaa nabad sugidii magaci laga bedelay maadaama magaciidii hore uu dhaamay oo la dhaamay oo sidii raba laga yeelay oo niman waayay aragnimo aan lahayn intay qabsadeen ay baabax ka dhigeen magac waa laga bedelayaa magac kale loo bixinayaa in nabad sugidii oo magac kale waxa loo bixinayaa federal security agency loo bixinayaa awl waxay ahayd international security agency inay ahayd umarayna mise intelligence ahayd ha marka waxaan idin hayaa ninkii mahadaa inuu soo magacaabo taliyashiisii qof walba markuu maqlay mahad nabad sugidii qabtay inuu magaalada Muqdisho ka cararayaan idin hayaa oo baabuurtii beelka raacayo maxaad gafyada u gelays maxaad dadka lagugu diray awl maxaad dadka lagugu diray awl maxaa kare mubaaragtay awl u gabgab leh tartiib maxaa ugu socon wey maxaa ugu socon weyda tartiib aadaan ugu xumahay in lagu soo dhexmaro in lagaa dhexadlo in lagugu shaqaysto in maaragtay ummadaada Soomaaliyeed lagugu diro in maaragtay kitaabka amartay inta ka leexata asaarabta u dhaqantid aadaan ugu xumo en waan idin jeclahay aad iyo aadaan kugu kalsoonahay dad sharaf lahaatiin oo si fiican beejka ugu xiran waan ogsoonahay inayse maaragtay siyaasaddii ay degtay oo kala degtay xamaasad aysan ahayn aminnida soo yaaci jirtay inaysan ahayn aniga laakiin waxaa aniga maaragtay guul weynaya in maaragtay hashii aan fuulinaynay ay dhashay mandeeqa ahayd meel guulan ay ku dhashay micnaheedu aniga hadda dad yar igu fiirsatiin iyo hadda dad badan igu fiirsatiin waa soo kamid markaan wallahi xamaasadii iyo xanuunkii ninkii Cabdulmaxamed Cabdullaahi Farmaajo xanuunkiisu uga yaraanaya
ويقصيران يا هذا أنا ما قصيس كده يا بدي أكتر مرلو وأنا ديني يا إن شاء الله مدحوينه هرة وحن برا بشرة كواركاي أملو بالوريتشيني أو مح عبد الله فرماش مركو ربع إنه قف كهذا السياح على يرو كهذا السياح وحن أركاي إنه ليه يقول قارانه الله أروي مدحوينه الله دسه يقول قارانه الله أروي مدحوينه الله دسه وحول مح عبد الله فرماش ومدحوينه وحوي إيش بقالي يقول بناء أو صومالي يكون مقيهين أو تربضنا الحسابين وبنجيه كسوق هذه شري وحوي ومدحوينه العك فرسا العك أشنا لأن السوق هذا يكون بدير شري بنجيه بنجي قد حق أو متفرسا بنجي قد شري وحوي أن ومدحوينه كل ذي شري رئيس الوزاري سي إنتا سو بليون إنتا سو مليون أو دولار إن قدومي البرلمان كجوارنا إنتا سو مليون أو دولار كل ذي ومدحوينه البرلمان كخلكت إن ماركت مور أري مالك كحرى سنتا كدكت والعق وقيبيني تشيسو نكلي راح مقري تشيسو وحيري أنا كل عقتن للسيناي العق ما ركتي عن مسير كأمد الصومال وجهل ذكرنا ما يسع هينوي العق فوق العقل يعني للسيناي هم قادرين العق تاسع أنا نجاهد للسيناي سوير حقيقة هذه الشيء غيا هم تاني هذه الشيء غيا إن ها عبد الله فرماشو العق الآن ما هيسو إن ما ركتي العق تؤهي إنه يقول كل استأور ربه وعلى يري يري هذا مقع كلا أبه هذا المقاعد اللي بحين تشيلوا فيسبوك او حكوسو قول تشيلي او يرادو نكي مدحوينين شعبك قول يا الله لسيا قاران موتوين كي حبد اللي قولوا فنشر ووتشي قالكاس اللي قولوا فنشر بشاتكي وحمد مالي مريان لوايين يا تا بابورتي بي الكاد الكاس حبد اللي قولوا فنشر ووتشي عن قاران كقادين نامر لواد تاس هو يشك واشيكوين كي دولدوه مركز عام لما نقشتها سليمان تشيلي نقشت دي دولدي حسن شي قد كور نن كمذا أولي من علي وملل إيمان كرتيد فارع عبد القادر وها قبل كاجه هل دولار كل سيء هاد مالن تينها وحقوق قبلها مليون لعب كله وحقوق قبلها هل كم مالن فارع عبد القادر لكن قارنا أذو بدش هذه قارن قارنا أذو بدش هواي مرك هلا صدق الله الله قاعد أيو ومدى الصومالي صدق يانا الله قاعد أيو واتكش هنا يساء عفمات كاجه هل سكوب قليه أذو وقنا عمارك النوع كنا كنا قريه إسرائيلية لدنيا إسرائيلية أت سكول إسرائيلية وحوي مركا أت بلدي سلامية ضد عن شعلهاتين أو حرم شرفان لديهن أنا وعو وحنا ربي أنا ضد إنسية لكن تلافكم السوق سنين أنا ولد الصوع مايو أنت هلا أنت دي صوع يعني ليه ماي صقرة تلافك ريدي ما السوق ورنا أنا كحم هذا نروح معي مركا وحي أبلي ذا وأكل قادر إن بيج كساء وصوي عدنا وكرنيسين أتكش الفنتين الله يعسك ولد السلامية حل بنتدي وحيدين ليا أنا وعيار ومصور قلم ياشان وتشي كان عيار ومصور لقو أدي هذا الدين سلامية.